محمد آذن علمي وزير كوزارة دستور كسومالي لان أو كهدلي مناسبة لوجه اللي حرون دستور كلاجو برتو أو سومالي لان لجس مي أي شيء إن برشة دستور كسومالي لان وكوجهين يو شعب كسومالي لان جعلان شيعه سومالي لان وحنا وكل در دار ماي مسؤولين تحرون تجعان تكوها يا إن يحوج ساران لبق ضابه وكوشيء إن يكب إن يسوى الدنيا دا حرونتان ولاغا شيكيي سو wanaagsan ba oo waafi ba looga waramay waxa kaliya oo aan ugu aanoranayaa dastuurka ee waa laga waramay oo waxay mas'uuliyiinta ugu horeeyay oo iga horeeyay ayaa aad iyo aad u faahfaahiyay wixii yahayna waynu garanayna waxa quruxda badan ee la qeexay ee waxa weeyaan asadkeenii ah ee lagu tabacay ee naf iyo maal ba ay markii hore weynay ee aynu doonay xeer halka ka soo aasaasnay ee haddana ahdi qaranadu bedelay ee dastuur u ku dambeeyay ee muhiimada qaranka u leh ee horumarku ku dhayay dhamaantii kaasaynu hadaba doonayna inaynu dadka hadaba barno oo dadku ay bartaan ujeedadii waxa soo dhanba loo soo sameeyay inaynu fulino oo marka la bartana lagu dhaqmo waxaan ognahay wadan waliba specific education leeyahay waxa laga yaabaa badankii inuu jaamacad kale soo barateen waxa laga yaabaa civic education ku inuu kaaga mid ahaa subject aad waddankaasi leeyahay oo aad ku khasbantahay inaad barato oo aad ku baasto waxaan la ognahay inaan waddankeenu hore u lahayn sidaa daraadeed baynu doonaynaa inaynu waddaniyadeena dalkeena barro maadaama aanu ahayn waxaan hore iskuulada ugu baran jiray aynu la ognahay sida injineernimadaba loo barto daaya wadaniyadana loo barta qof iskama noqon karo intu halkan soo taago injineer ma noqon karo waxaan dhahay ma noqon karo qofna mawaadir ma noqon karo inta Ilaahay ku abuuray dadnimadiisa mooyaane inta uu uga baahan yahay inuu barto waa inuu barto sidaa daraadeed xaruntu labada qodob ay xoog saareen waxa weeye koow waa barashada dastuurka iyo dhamaan xeerarka ka farcama laba waa muwaadinimada iyo dalcaylka iyo dadcaylka intaas ku baran sidaa daraadeed waxaan marti uga nahay dhamaan mudanta halkan soo timiye mas'uuliyiinta dhamaan inay heedaha ay ka mas'uulka yihiin shaqaale weynaha loo soo diro xarunta oo ay waxa weeyaan ku bartaan dastuurka iyo wadaniyada si dalkeenu uu noqdo qof kasta oo mas'uul oo meel jooga qof wixii garanayo oo aqoon u leh oo waxa weeyaan ku dhaqmaya waxaan kale ugu talagalay mobile team iyadana demaha uu dadka inta Hargeysa joogtay dhamaan dalka oo dhan wali ilaahay alxamdu waxa hadda noo suurta gashay saaxil iyo waxa weeyaan iyo awdal embarada jeex intaa inaanu soo marno oo xaafad walba xaafadaha sideed bay u qaybsan tahay xogayaha la kheyrasiye iyo mayrku waa nagala hawlgaleen xaafad walba halkeeda xarunteeda ayaa lix casho loogu dhigayaa haweenkii halkan ka hargeysayna sida quruxda badan u hadlayay waxay ahaayeen dadka waxa weeyaan tuulooyinka iyo degmooyinka ku nool Soomaaliland waxa ay ka mid tahay deegaanada Soomaalida ee inta badan aanan laga dhowrin xuquuqda asaasiga ah ee madaxa banaan ee muwaadinka uu leeyahay waxana xabsiyada u galay afkaar muujintooda boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliland haddana waxaad moodaa in maamulka Soomaaliland uu ku celcelinayo xaqiijinta iyo ilaalinta dastuurka Soomaaliland oo lidii ku ah wixii aan ka soo waramay raaga Xasan Cumar warbaahinta City